maadaama maalinta dhaweyd oo la furayay supermarketka iyo KFG oo saaran aad ma taqaanaa si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh aad noola shaqayseen. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga MTV oo maalinta dhaweyd si dhow noola shaqeeyay, saxaafadda kalena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta si noo soo ajiibeen oo uga soo qayb galeen. Maantay waxaa idin casuumay oo halkan idinku yeeray waa kambaniga KFG iyo qayb ka ah kambaniga Almacruuf oo waxa weeye kambari weyn oo waxa weeye dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan jooga ah. Intaa kadib annaga waxa weeye kelmadahayaga ma badna, muhiimadda waxay ahayd barnaamijkan casuumaad iyo isbarasho iyo inaan annaga waxa weeye saxaafaddu aan isbaranno oo waxa weeye aan isla jaanqaadno. Annagu haddaan nahay maamulka KFG waxa weeye saaxiibkayga koowaad, waxaa noo ah saxaafadda. Sidaa darteed maanta waxay noo ahayd bilow fiican iyo isbarasho. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye wada shaqayn iyo isla jaanqaadid iyo mataqaanaa inaan waxa weeye aan noqono dad kale iskaga dhow oo saaxiib ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xafladan waxa weeye maanta iyaguna kasoo qayb galay oo nagala jooga maamulka guud ee Almacruuf, waa nagala jooga walaalkeen Faarax Bashiir Cismaan. Waxaan rabaa inaan waxa weeye kelmadooda siiyo oo waxa weeye iyaguna kelmadooda qaataan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Faarax Bashiir Cismaan oo ka mid ah maamulka guud ee kambaniga Almacruuf. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad nooga soo qayb gasheen casimaadan. Fariinta ugu muhiimsan ee message-ka waxaa weeye, maadaama xarun cusub si guud supermarket-ka si gaar meheradan xarun cusub la soo kordhiyey, inaan fariinta gaarsiino bulshadii in meheradan KFG oo dadka customer-ka inta badan habeenkii ku yaqaanay inay shaqeyso, inaan u sheegno in subaxii iyo galin iyo duhurkii saddex waqti ay available tahay cuntadeedii taalo, dadku dalban karaan. Saxaafadda sababtan casiino maadaama ay coverage-koodu u fiican yahay oo dihin dadka waxa weeye imaki la rabo social media waxa weeye dadka u coverage fiican, inaa fariinta naga gudbisaan oo meheradaas waxa weeye aad gaarsiisaan shacabweynaha, inshaallah inaan meheradaas furnay KFG cusub la furay available tahay Garowe xilli kastana lahay doono. Message-ka ugu muhiimsan waa intaas. Saaxiib dhow aan noqono casimaadaha iyo waxa weeye cidda casumaysaan insha allah aad mudnaanta kuwaad insha allah aan siin doontaan soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa salaamayaa maamulka KFG iyo Almacruuf oo mataano ah oo maanta nagu soo casumay madashaan ah KFG oo noogu sameeyey soo dhaweynta iyo qadada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaabka macmiilka markuu meesha u yimaado, qaabka macmiilka loo soo dhaweeyo, shaqaale u tababaran, ganacsiguna intaas ayuu ku hormaraa. Marka waxaan leeyahay maamulka si fiican ayaa uga soo shaqeyseen xaruntan. Dhammaan qabanqaabayaasha hawshan ee KFG Macruuf Almacruuf kambaniga ah iyo dhammaan wariyayaashaba waa u mahadcelinayaa. Run ahaantii horeba saan u sheegnay KFG ama Almacruuf waxay ka mid yihiin meelaha ilaa iyo hadda dadku waxyaalaha ay u baahan yihiin ka haqabtirayay, shaqaynayay, hadday ahaan lahayd gobollada oo dhan meel walba uu ka furan yahay Almacruuf iyo uu ka furan yahay KFG labadaba. Run ahaantii meedyuhuna uu si dhow ula shaqaynayay labada meeloodba. Waxaan ballan qaadaynaa ama aan ballan qaadayaa dhammaantayaana ku hadlaya magaca in si dhow aan ula shaqayn doono oo dhowaansho leh Almacruuf, waana la hubaayo qofka meediyaha inta badan isticmaala. Awoodda ugu weyn waa meediyaha, hadda awoodda saddexaad baa lagu sheegaa, laakiin waxaaba laga yaabaa hadda inta koowaadba noqoto bay ku dhadhowdaa, awoodda koowaad inay noqotay bay ku dhadhowdahay. Waxaan leeyahay marka awooddeeda oo dhan inaan isugu geyno wixii wariyayaasha soo dhaweeya. Annagana waana soo dhaweeyeen, dowladda waa soo dhaweeyeen, shacabkana way soo dhaweeyeen. Hadda soo dhaweynta meesha ugu hayaan oran lahaa oo ka wada
hana ka daalinina idinkaana guuleysanaya aakhirka ugu dambeeya inta waxaan u maleynayaa een kala oo jirta albaabadana isugu soo dhufan doontaan mustaqbalka hadii Allah wado la weeymo een intaas aan uga baxayaa.